جنة الدنيا يا أمي تحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يا أمه إيه أحبك يا غلاي. جنة الدنيا يا أمي وتحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يما إيها حبك يا غلاي. جنة الدنيا. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسوة دباذة جنال كان مارس بيوتي بلنا توي هجنال كمركي كوكو هريس بسكرا بيسار أصحابتي هوري ولا جوكت آدي آدي يوم هسينهي سيدة قرحة بدن إي ديري كليان مروال با مانت هالكا محاكوس ميسانايا كيلا حلوة ماشا محاكوستا كيلا سوكرا sabti dadas ugu la socda inta waxa qaystaa waranka warangada ha istimaalaya bakeri hafkeeda sida uu istimaalay la daawada bakerigaas ayaa afka jaranaaya waranka ah asha waxa qaystaa suwak sabti dad qaliga ah waxa istimaalaya kiilo sokor ah kiilo biyo ah suwakaas oo jeedin ee halka liitar ah marka biyaha hal liter ay isticmaalaa hadda hal liter oo caagaas ah ku isticmaalaa daan heysanin lix bakeeri oo bakeeri aan isticmaalaysaa bakeeri ka toddobaadne waxaan ku qasanaysaa warankada sidaas ula socda walaalahay qaaliga ah marka qaaliga ah sooli marka isticmaalaya warankada ku shubay biyaha iyo warankada isku daraaye manila socodsiinin karaale naqda bakeerigan oo afka ka jaran oo waranka ah ayaa isticmaalay sidaas ula socday biyihii halka bakeeri ahaa oo ay harsanaayeen meeshaan waxaan ku haystaa food color-kan waxaan iska isticmaalayaa qaanta yariista ah hafkeeda waxyaala ayaan ka isticmaalayaa marka waa inaan warankada iyo biyihii iyo food color-kii si fiican isku gargelisaa oo burburka ama kuuskuuska ka saartaa sidaas marka sidaa iskugu walwalaaqayo ama iskugu dardaraya ma dhihi jiray igula socda meeshaas waxaa ku haystaa heel heelku waa isticmaalayaa marka asxaabteeda qaaliga ah sidaas weeyaan asxaabteeda qaaliga ah meeshan waxaa ku haystaa sokortii kiiladii ahayd iyo lixdii bakeeri iyo waxaan ku haystaa laba xabo caleen ah caleentu waxaa ka rabaa gaduud yar inay ii sameyso markay biyaha soo kululaadaan caleentu waa ka saarayaa sidaas kula socda waa inaa miikaha amba qaanta waxaa haystidbo aana ka deynin sokortii biyaha sidaas aa ugu walaanjisaa amba ugu wareejisaa maalihi jire ani kale waxaan ku haysanaa warankadii iyo kalarkii yaraa asxaabta biyihii sokortii caleyntii wixii markaa meeshaa iskaa jiran si fiican ugu walaanjisid cabaar markay waxyar soo kululaato waa ka bixinaysaa caleenta shan daqiiqo kabacdina waxaan ku darayaa warankada warankada waa inaan qaantada amba meykahana ka deynin qaaliga ah karaali naqda fiidiyogan keliga ayaan sameynayay qalada ayaa gaga jira marka karaali naqda waxaa isdhahaa asxaabtaada la wadaag xalwada yaraa sameynaysid xalwada hadda meeshan waxaa igu jiro xalwo sokortii aa dhahay biyihii iyo warankadii kalarka yaraa haase aa u walaanjinaysaa haddii aa walaanjiska ka dhaaftid burbuur ayay kaa naqanaysaa haka deynin walaaqa amba walaanjiska intaba sidaas ula socda waxyar ka bacdina waxaan ku darayaa suwaka markii horeb waan i sheegay karaali naqda ayaan idhahe fiidiyoga qalad yar ayaa maanta iga jira suwaka qeybtii hore markaan ku darayay maanan itusin hadda qeybtii dambe ayaan ku daray kabacdin heel ayaan ku darayaa heel haddaan haysanin joos haddaan haysanin heel iyo joos labadaba isqaadan karaan dhuma lahan an hadda maxali jiray joos ma haysto heel ayaan isticmaalayaa marka waa inay xalwada ku saarnaataa saacad markay saacad ku sarnaato xalwadii ku qurux badnaanaysaa waa inaan miika ka deynin marka loo nigu soo celinaya walaalahayga qaaliga ah kabacdi suwaka ayaa soo tufaysaa markay soo tufto waan ka dejinaynaa sidaas weeyaan walaalahayga maasha allah walaalahay qaaliga ah halwadeenii way soo tuftay suwakii haddaa u baahantaa saliid suwak waxaal waxaa u baahantaa waa ku samaysan kartaa aada haysatid hantaan waxaan ku samaystay suwak marka maxay ahayd hadartan waa ii soo tuftay si fiican marka ii soo tufto kabacdii baaquligii saxankii aa dhahe ii diyaarsanaa ayaan ku shubanayaa
جنة الدنيا يا أمي وتحت أقدامك مناي كل نبضة تحكي يما إيها حبك يا غلاي جنة الدنيا سوك آخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عفنا بنا عليك كنا كنا معرس بيوتي مركلة وطوفيدو يقوم بذل كبيرو هوري سبسكرابي سعر كمبلا الكنفرو أصحابتي هوري يقولوا جوكتا أدي أدي يوم هتنتهين ماشا ما انتو حكو سميسان عيا حلو انتو حكو استا كيلا سكرة ماشي انو حكو استا ورانكا ورانكا دو حاستم عالايا بكيلي افكا انكا جرتي عيانك استم عالايا سحبتي دقاليقا سيداس اولا الصعودة يعني اللي يا هاي افكا انكا جرايا ماشي انكا دو حكو استا سوك استا وحواي هاللي تر أو بيها إنا كوست معانا روا عاكس هتاني هسنين وحا استمعانا سا لح بكيري أو بيه إيه بكيري قد دوادنا حا كوست ميسانا سا ورنقضا يا بقاسي سا سيداس أولا سعودة مالكا بكيري واس أولا جيتان بكيري كشيح لو عواي ماشا سنو حا كوستا هيل مركا سحابتي دقاليقا سيداس هيل أولا سعودة دقاليقا سوري وانيقي لووي مكا ورنقضا aga ku shubayay markaa bakeerigan oo afka laga jaray oo renka ah ayaa isticmaaleysa sidaas oo soo galay qaliga ah ee biigi aya meesha ugu jiro meesha waxa ku hesta food color classic oo ku daraya marka si fiican weena warankada ee biya isku galaysa warankada qaantada inay ka dhismaan oo qaantada si fiican inay ugu walaantid ayaa loo baahan yahay marka sidaas ugu la socdaan aleega qaliga hadii aad ay u maasantihiin daawashada ay daawanaysan warankada waa inaad si fiican qaantada u walaanjisaa oo u galigalisaa waa inaad isdhex kashaa inaad kuskus ku lahaato ma fiicino sidaas ula socda aleega qaliga ah qaliga maasha waxaan ku haystaa biyihii lixda bakeeri ahaayeen ila waxa buu caleen ah ayaan ku haystaa la waxa buu caleenta ay bii markii iskorti wax yar markii isku soo kulaadaan waan ka saaraya hadii kale waxaan sameysan kartaa caleenta biir oo isku soo qamtacsanaysa qamtac fiican ku noqoto waa iska miiraysa caleenta guduudkeeda ayaan ku darsanaysa iskorti iyo biii ku diyaarsanaayeen saas ma sameyn kartaa walaalay qaliga meeshaan waxaan ku haystaa food color-kii iyo warankadii warankada waa inaad si fiican qaantada ugu walaantisaa ee waxba kuuskuus ah ka yeelanin sidaas ula socda biyahana iyo sokortii oo ayagana isku karsanayeen weyna qaantada aan ka dhaafin qaantada ku walaantisaa caleenta waa ka saarayaa walaalaha qaaliga ah sidaas ula socda aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin daawashada taas waa isbedeshay xalwadeenii waa ka baxshay caleentii hadda sokortii iyo biyihii si fiican ayay isku labayn yihiin sifiican gacantaada waa inaad iskugu labtaa aana ka deynin waayo inay burburka yeelato ma fiicno warankada taasa uda jeedaanbo qaantada si fiican ay isku soo geli ayadoo burbur waxba lahayn ayaan ku shubtay saxabtida qaaliga ah marka si fiican sidaa uda jeedaan ayaan ku wadaa marba marka dambeyso waa sii adkaanaysaa masha allah suwaka hal mar nu ku wada daraayo kiskis ayaa ugu daranayaa waayo aan marxabubina ku siina jecedi taas awla jeedaan ayaan ugu shushubanayaa sidaas wala socda hiilkana dardaan ayaan ku darayaa suwaka markaa si fiican ugu walaanjiyo amba ugu wareejiyo maa lihi jiray ayaa ku si fiican dibka ugu karo bacdii saliid ayuu soo tufaayaa masuulka waxaa isticmaalaysid markuu soo tufo hadda wax yaraa tusaa fideo saa'id inuu u dheeraado ma rabo igaraali naqda sidaa wada jeedaan ayaan ku wadeynaa walaalahay qaaliga ah soo dhawaada maasha allah walaalahay qaaliga ah halwadeenii way soo tuftay subakii haddaa u baahantaa saliid subak waxaal waxaa u baahanta waa ku samaysan kartaa aada haysatid haddaan waxaan ku samaystay subak marka maxay ahayd hadartan waa ii soo tuftay si fiican marka ii soo tufto kabacdii baaquligii saxankii aa dhehe ii diyaarsanaa ayaan ku
واو ما شاء الله حلوة دين سيدان قرح ذا بدن ايو يقو صوب حذي لغا مشا ينكين كرو هادي اد ايو قرح بدن تهي فلنا دا كيشد وحانكا عود سنايا لغنا اي سارتي صحابتي ده هوري قولي جوكت ادي اد ايو ما سيهين سيدا او جي جيدا او جي تيم قرح ذا حلوة صوت ما شاء الله قرح بدن عجف احمعان بدن افق اورون انتا عاف ماد يقول عنا يعني اللي هاي صحابتي ده قالي waxaan ilaahay waayna mar kale video qurux badan oo nisoo diyaarinayna insha Allah waxaan iga tagayaa kuleeyo.